waxaan ognahay ahmiyadda booliis uu leeyahay meeshu rabo ha joogo. Hay-addan waxay udubdhexaad u tahay bulshooyinka casriga ah ee adduunka ku nool noloshooda qaybaheeda kala duwan oo dhan ayay halbowle ama udubdhexaad u yihiin. Meel kasta oo hay-ad dowladeed ay ka shaqeyso waxay links la leedahay toos ah ciidanka booliiska Soomaaliya. Marka waa ciidan la-aantiis aysan hay-adaha dowladdu ay adag tahay inay shaqeeyaan. Sida adduunka oo dhanna ay ka tahay waa sidaas, ama horumar ha noqoto xataa amniga ka sokow, arrimaha bulshada, arrimaha horumarka, arrimaha dhaqaalaha, infrastructureska, meel aanan links toosa kala lahayn oo aan booliisku aysan base u ahayn ma jirto. Sidaa darteed waxaa la oran karaa waa qalbiga ama wadnaha ummadda. Haddii uu qalbigu xumaadana jirka inta kaleoo dhan way xumaanaysa, haddii uu fiicnaadana inta kaleoo dhan way fiicnaanaysa. Marka booliisku haddii uu fiicnaadana waddanku wuu fiicnaanaya, haddii booliisku xumaadana waddanku wuu xumaanaya. Macnaha sidaas ahmiyadda intaas leeg ay booliiska ama hay-addani ay u leedahay qaranka. Dalkeennu hadda wuxuu ku jiraa xaalad ka duwan saddex bilood ka hor siduu ahaa, ka bedelan yahay. Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Dalku wuxuu galay dagaal. Mar haddii dagaal lagu jirana, idinkaa yaqaanaa dhaqanka dagaalku uu leeyahay. Waxa ugu horeeya oo la rabo waxa waaye waa isbeddel guud. Isbeddel shaqsi maaha oo qof lagu bedelay macnaheedu maaha, laakiin waxa waaye behaviorkii, dhaqankii dadka, hadday tahay bulshada caadiga ee shacabka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda oo ay kow ka yihiin ciidamada amnigu. Waxaa laga rabaa isbeddel madaxa maskaxda ah iyo isbeddel shaqada iyo isbeddel mas-uuliyadda laysa saarayo. Intay la-eg tahay isbeddel adkaysiga, kulli isbeddel baa la rabaa oo dabiiya dacal ah ayaa la rabaa. Saacadaha la shaqayn jiray sidii way ka ma noqon karaan. Nasashadii faraha badnayd iyo intii la heli jiray lama helayo. Dulqaadku intuu ka badnaan doonaa, sabirku intuu ka badnaan doonaa, isduudhuujiska iyo isla xisaabtanku intay way ka badnaan doontaa, hufnaanta intay way ka badnaan doontaa. Marka sideedaba waxaan rabnaa isbeddel rasmi ah, shacabku inuu ku qanco isbeddelka sidii loo dhaqmi jiray, si aan ahayn in loo dhaqmo. Marka hay-adaha dowladda oo dhan ama shibir ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaan, waxaa la rabaa isbeddel guud ayaa laga rabaa dhammaanteen. Ciidamada booliisku ama hay-adda runtii aadka u weyn ee sharafta leh, waxaan ka rabnaa isbeddelkaas inuu si xoog looga muuqdo. Dagaal baan ku jirnaa, cadow aada muddo dheeraysa soo hayseen, laakiin laga yaabo marar fara badan in laysu ilbalcalaynayo. Laysu ilbalcalaynayaa laga yaaba oo aan foodales gelin runtii. Marka difaacaas aan ku jirnay iyo isu ilbalcalayntii waan ka baxnay. Waxaan ka baxnay oo kale oon soconayn noocii neutralka ahaa ee shacabka iyo dowladduba hay-adeeda kale ay ku socdeen, oo ah dagaalka inay ku jiraan keliya ciidamada keliya ama booliis ahaadaan ama military ahaadaan ama qeybaha kala duwan ama suliid ahaadaan keligood inay dagaal ku jiraan. Laakiin wasiiradu inaysan ku jirin, agaasimayaasha ku jirin, dowladdu ku jirin, oo inta la galo taas waxaan rabnaa inay bedelanto totally. Wayna bedelantay xukuumadda, waad ogtihi. Oo xukuumaddu ayagaa dagaalka safka hore ku jira. Mas-uuliyadda marka ciidanka booliiska
saarani waxay tahay shaqadoodii shaqa ka ballaaran oo ka duwan oo ka adag ayay hayaan, taasaana laga rabaa hadda inay qabtaan. Booliisku shaqooyin buu leeyahay, waa la yaqaanaa, crimeka ula dirira waa la yaqaanaa, sida uu dhaqmo waa la yaqaanaa, laakiin waxaan rabnaa rarka ku ka culusinaa saar. Waxaan idinku bishaaraynayaa tii hore waa ka idin sheegay keligiin baad ku haydeen, hadda waxaa idinla socdo oo aan xukuumadda mas-uuliyaddeeda tahay shacabkuna idinla socdo, taas annaga ka shaqeynayna. waxaa kaloo laydinka rabaa oo muhiim ah, kii gudaha magaalada waa midkaan hadda rabo inaan aad runtii aan focuska u saarna. Nimankii waa ogtihiin dagaal culus baa lagula jiraa, waa soo jabeen, dhib badan baa haysta. Waxaan rabnaa magaaladan in la hurgufo, sababta dharka lama hurgufo, magaalada waa in la hurgufaa, in la hurgufo oo cayayaanku ka daataan, wax oo dhan daataan banaanka lasoo dhigaa la rabaa. Waxaan rabnaa muddo kooban in jidadka xiran oo dhan la qaado oo la furo jidadka. Waxaan rabnaa muddo kooban magaalada in dadku meeshay rabaan ay degi karaan.